ganacsiyada yaryar ee muddooyinkii dambe ku soo badanayay muqdisho ayaa muuqaal wanaagsan iyo ifaalo horumarineed intaba ka bixinaya horumarka kala duwan ee ku tallaabsanayso magaalada muqdisho. Tani waxay inta badan kaalin mugle ka qaataa qurbajoogta soomaaliyeed oo dalka dib uga soo noqda fikirra ganacsi oo aan hore uga jirin dalka. Aadan Ibraahim oo dalka dib uga soo laabtay ayaa hal abuurkan ganacsigan abuuray oo ku aadan gaari laga dhex sameeyo maqaayad oo ay bulshada ugu yarto maqaayadda Guurguurta. Asadan waxay ku bilaabatay ani hadda xamar oo soo guuri 2 sano degnaa xamar bariis baas waa ka daale maalinkas bariis baas waa cunaya waxaan aniga guriga waxaan ku sabanayay bariido si tacos haasta waxay dhahday inaa meesha maxamed magashi dadka wa jeclaan doonaane ma braweysid fikirka meeshaasa ka bilaabatay. Waxaa lagu iibiyaa gaarigan cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa qalaad oo aad ugu cusub dalka. Bulshada ayaa siyaabo kala duwan u aragta ganacsigan cusub ee maqaayadda wareegta. Wallaahi dareenkayga horta meeshaan lama soo koobi karaa, baashaan aad u macaan badan yahay. Inkastoo adiga afar habeen ka soo wareegtay, afartaas habeen hadaa kama baaqan. Intaas habeen waa afar habeen oo ahaay, afartaas habeen oo iska soo booqana hal habeen jimca ay dhaaftaan. Halkaas habeen jimcana ma aqaana meel ay ku maqnaayo, fasax ma ogi, waa soo diyaar garow labarna kama hayo. Baashaan aad u macaan badan yahay, jikinaa la yiraahdaa. Gaarigan oo inta badan ku wariga qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho waxaa ka faa'iideysta adeegyada uu bixiyo dadka leh xarumaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka, kuwaasoo mararka qaar waqtiyo dheer uga baxdo aadista maqaayadaha iyo weliba goobaha lagu cunteeyo. Cunto waa ku jecla meeshaan, maxaa laa sacara fuutag, waxaa waaye chipska iyo maxaa laa tacoska kalifornia burritoka iyo waxyaalahaas maxaa laa macaan martiyalo. Dhanka kale, tani waxay fursad shaqo abuur fiican u noqotay dhalin badan oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta ganacsigan. Waa shaqo abuur ani kaliga maaha, ani waxaa la shaqeeyo 6 qof, la shaqeeyo kulligan waa shaqo abuur oo shaqeynaya alxamdulillah. Iyo wallaahi dadku waxaan ku dhihi lahaa haddaa guriga raashin ku kari kartid oo maqaayad weyn inaad kareysid ma rabitid, gaarina oo weyntaas ka soo gadatid aad ku wareegtid way ku fududdahay. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadla markay la kulmaan gaarigan maqaayadda wareegta ah, sabab dhaadheerna u soo gala, halka qaarkoodna ayba aad ula fajacsan yihiin. Xilliga aan booqanaynay maqaayadda wareegta oo ahayd xilli habeen, waxaa goobta soo bux dhaafiyay dadweyne fara badan oo aad u daneynaya inay iibsadaan cuntooyinka fudud ee halkan laga heli karo. Shaqaalaha iyo maamulka gaarigan waxaad ka dareemi kartaa mashquul zaa'id ah, waxaa ku badan dalabka iska daba dhacaya. Horta maqaaxidan waxay haysaa wax ka duwan waxyaalaha maqaaxiyaha kale haya, because dhammaantood waxa waaye cuntooyinkooda isku fiilin waaye samaha wax ka duwan. Hadda waxyaabaha lagu daro kale lagu sameeyo kale adigoo ka helaya meel walba maadaama uu yahay gaari soconaya, dadkii ama wadciga environmentigaa joogno ma aragtay ma lahan barnaamijkan kale. Marka dadkana xoogaa interest kale jira oo way xiisaynayaan, wixii wax ka duwanna way keeneen oo business ka duwan, cuntadiina dhadhan ahaan way ka bedelan tahay cuntadii. Gaarigan waxaa loo nashqadeeyey hadan qaas ah oo lagu tilmaam bixinayo waxyaabaha lagu iibanayo, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeyey oo noociiso kale ah ee lagu arko wadooyinka magaalada Muqdisho kadib sannado badan. Haddii helitaanka cuntooyinka kala duwan lagu heli jiray keliya in la tago maqaayadaha, iminka waxaa la keenay xal oo ah maqaayadda wareegta, taasoo ka samaysan gaari tagaya dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa lagu iibiyaa cuntooyinka fudud, taasoo u sahashay bulshada Soomaaliyeed iyagoo jooga guryahooda iyo goobtooda ganacsi inay helaan dhammaan cuntooyinka kala duwan ee u baahan yihiin. Cabdixamiid Maxamed, Stan TV, Muqdisho.